waxaan ka xunnahay dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiibo ku dhacday Hargeysa. Arintaas aad iyo aad ayaan wax u nahay, u qabamayno dad oo sida in Faysal Xalwaare oo kale ah dad sharaf leh oo qaybo badan ayaa jooga. Shalay wuxuu yidhi waar waxaa noo yimid, waxaa noo yimid reer jigjiga soonka Soomaalida Itoobiya, waar meeya kuwii miyaad aragtay walaweyn, walaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda haddoo bilowda. kaasoo kale marka dad u qabarmayno, waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsadii isugu yeertay, oo ganacsadii iyo xukuumaddii ay lacag dhiibeen, lacag fara badan oo ka xayireed oo ka xayiray ninka sharci diidka ah waqtigiisu dhammaaday, oo ka xayireen oo u fasaxay, ayagana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. kuwaasoo u mahadcelin waa ku sii dhiirigelinaynaa. weli kuma filla masiibada meesha ka dhacday, kuma filla. waa dadkeenni, waa ehelkeenni, waa dhiiggeenni, inaan si wada jir uga wada qayb qaadano oo intaas aan ku silin ayadana waa soo jeedinayna. waxaan rabaa cid kasta waxa ay sheegto, waxaan maalooda arkay cid kasta waxa ay qabato in lagu sheego waa wax wanaagsan wey.